gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaala ayaa waxa uu ka hadlay howlgalo ciidamada booliska soomaaliyeed saacadihii ugu dambeeye ay kasameeyeen qaybo katirsan degmooyinka iyo xaafadaha gobolka banaadir gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho oo kusugnaa degmada warta nabada ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska soomaaliyeed howlgalo ay degmadaasi ka sameeyeen ay kusoo qabqabteen maandooriyaaliy ragga isticmaalay iyo sidoo kaleninkasgurigag gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxa uu sheegay in nasiib daro ay tahay in dhalinyaro jaamacado dhigta waalidkoodaa aan ka warqabin ay isticmaalaeen waxyaaba maankadoori waana sheegay inay heleen xoogta ah in beeraha ugu weyn ee maandooryaha lagu beero uu ku yaalo gobolka shabeelaha dhexe cida ay quseysan ay la wadaagi doonaan gudoomiya ayaa sidoo kale wa uu sheegay in garoonka muqdisho iyo dekada muqdisho laga soo dejiyo maandooryaa isagoona digniin adag u diray maamulada garoona iy dekadda uuna sheegay inay hubiyaan ah waxyaabaha soo galaya gudaha magaalada muqdisho waad u jeediin waxaa agtaynayaalo waa xashiish dhallinyaradii iyo gurigii lagu soo qabtay ninkii odaga ahaa oo iska lahay ka ganacsanayee gacantaa lagu dhigay dhallinyaradii meesha wax ku cabaysana gacantaa lagu soo dhigay dhowr iyo labaatan cunug ayay ku dhowyihiin oo dhallinyaro ah iyo qaar maaragtay waliba da-dooda afartan sano aysan ka yarayn waa nasiib daro runtii waxaa ku dhex jiray wiilal jaamacad dhigto oo heer jaamacadeed ah ayaa ku jiray wax laga murugoodo waayo runtii inay wiil reer rag maaragtay ilaa mustawa jaamacad dhigto inay maanta aabbahood iyo hooyadoodna aysan ka warraynin ay u joogaan magaalada si caadi ah inay daroogo meelaha kula jiraan waa nasiib daro taasna waxa sahlaaya fududaynaya waxay tahay kuwa daroogada ka ganacsada iyo kuwa keena waxaa aada iyo aad runtiaan caawa aan uga helay fursad ah meesha lagu tacbaa xashiishkaani ayaan ka helnay khabarkooda shabeellada dhexe meel ka mid a ayaa noola sheegay inay ku taallo beerihii lagu tacbaayey ayadaasna cidda mudanaan la wadaagi doonnaa haddii ilaa yidhaahdo sidaasi la mid ah waxaa laga soo dejiyaa garoonka iyo dekedda sida lae sheegay daroogada qaarkood waxaan leennahay dekadda iyo garoonkuba ha ka foojignaadaane waxyaabaha soo maraayo ha hubiyaano layska hubiyaano waxa ay yihiin iyo nuuciyadda ay yihiin ma wax dalkan iyo dadkaani dhibaato u keenayaa masaba wax dalkaan iyo dadkaani anfacayo waa inay hubiyaan haddii ilaa yidhaahdo aysan noqonin meel layska soo maro aysan noqonin waxaan ogahay meelihii aan tagnay caawa waxaa ka mid ahay oo maaragtay warshadihii ku yiillay waan gara kartiin waxaasoo kale iyo ummadayna lagu baabi'iyo calaa kulli xaal go-aankani saan u qaadanna waaye sidaan u qaadanna ayaan u fuli doonnaa hadii ilaa yidhaahdo har iyo habeenna waa uu soo taagnaa doonaa meel kastooo lagu soo sheegana waa dul istaagaynaa haddii ilaa yidhaahdo sida loola dagaalamaayo kuwa maragtay argixisada ah iyo kuwa loola dagaalamaayo ciyaalka burcadda ah ee caadaysatay inay maaragtay dadka masaakiinta ah ama shacabka soomaaliyeed ay qaarkood masaajidada ka aadilayihiin ama guryaha ugu gelaayaan ama jidadka u taagan yihiin sida loola dagaalamaayo sikasii daran ayaa wxaan ula dagaalamaynaa maandooriyaha maxaa yeele wuxuu baabiinaya akhliyadii akhlaaqdii maskaxdii dhaqankii dadnimadii mustaqbalkii intaba asaa la dagaalamaayo marka cala kuli xaal si ay dadkayna uga badbaadaan waxaan xoogiiisugu gey doonaa hadaan nahay maamulkii gobolka banaadir iyo hay-adihii nabadgelyadaba waxaan xooggayna isugu gey doonnaa saan ula dagaalami lahayn waana naga go-anta hadii la dhihi jira halla yeelay halaga haro waa daba joogaynaa haddii ilaah yidhaahdo marka go-aan dowladeed afar maalmood waa cidda aamminsanayd inaysan an ogow san u bilownaan hariya habeena u daba taagnaa doonnaa haddii ilaah yidhaahdo marka maslaxad kale raadso ee meeshaasi nolol la ka raadinin xaaraan ubadkaaga ha ku korinin dadkana ha siinin adiguna ha ku noolaanin maalmihii ugu dambeeyey guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxaay uu kormeer ku waday qaybo ka mid a degmooyinka gobolka banaadirkaasi oo inta badanaa lagu soo bandhigaya maandooriyaala marin cali nuur maariza c p a t v muqdisho